تيغانو كسوتي ديغانو دا قدد بيشا فارع عبد الله قبل كساحل يا وحاي كرمير كسو مرين ديغانو هوسي ما دا ديغمدا حقال يبريق قبل كساحل كرمير كانو وچيد كيسو اها وكورغال كحالد دا دي دنيو اي ديغانو دا سي عيا ديغانو دا وفتيقو بوغدين وحاكمي دا ها ديغمدا حقال بيا دا دير بيا معان بيا قولان مقاب هقوف اي ديغانو كلي او هوسي ما دا ديغمدا حقال وحاينا وربحينا كدقيستين وضياشا يوحكرت كديغانا دا وفتيقو اي بوغتي وحاينا يكوار بحيان باهياتك كوكا دامن وحاي سيقارا او تابتين امنيقا وحبرشادا بيجاها عافيماتكا يسيدو كلا سامين تا عبار بانو ديغانا دا قار كود كتيرتا سيدي عبارة اللوغة سيدو دوغي اما سيو سكول كاسو نوغة دومي قولانا قبي قبي كان نغونيسي قولانا وحي كان نغونيسي حقالو انو يعنيو سمان لان باينا نكمد نهي لامن مودو يعنيو قبر لفولتا ايان الهي نولنكو كالكينين برتدا لكو عاصلا وايو قالي مهلو انبالاس مليهن دووين لما هلو لغتر نومي تشوغو ملعامد مليه سكول مليه وحان الله اللي نهدي الهي ادمو بربرا ليدقان كيده الى العدل لغو هاللي ياشرين او اول نوحينا لغبتي بربري نوغبتي اديه قيا نولوش لانو بربري كيه الجرين برعنا ما لنتا عدك هنا صندوق الله سورده هرتا برعو يمركه هنا سلام عليكم نبت قليو نبت قليو نبت قليو هدا داد الهي قرانياتين ساحل بانو كبير هي نبت قليو وحنو هاي السنة عاري ابد وحنو هاي السنة عاري انان يربا هاي تنو كارو راي تبا كوبا حي وحفي يعني كما بحسن اري يرو مقال وبدن با كبحس دياري قاسونا وح لغا عنو يو وح لغا قاطو طون مليه مركا دي وينو نوغا دي دون وينو وحي مسلميني هينا سو كالميني ان ارتن بيه قولان واريك سايوين مغطا وح لغا دي لغا دي كونو يو شان يطبانكي وحكو يالا ميل هالبولا ببرا وحو جرا شان يطبات كيلومتر حقا لو حو جرا دوري يطبان كيلومتر waa oomane wuxuu ku yaalaa meel oomana ah waa meeshii lagu baxteen jiray indii riigaasi qodnaa niman muxsiniin la qoday ilaahay khayr ka siiyo indii riigaasi qodnaa eeriyada la qof baxteen laga meelin haasa yeeshay imka ilaah xagaaga ceelkan ugu duusana hoos wuxuu hoostu ceelku nin farsamo yaqaan haayo farsamadiisa xumaatay ayaa ceelka qaribay ninkaasina beebkii qasabadii uu qaar ka saaray qasabadihii uu qaar ka saaray awadeed ayaa ceelkaasi u soo aasmay xagga hore xagga hoose uga soo aasmay runtii wasaaraddu dowladdu waa ogtahay wasaaraddu biyaana waa ogtahay odayaashii xukuurtaana waa arkeen waxaan leenahay dadkani hadda wuu oomay yahay ilaa xagaaga waa oomanaa dowladda waxaan leenahay ballaqaadkiinii u ballaqaadeen inaa ceelka wax ka qabanaysaan waa idinka sugaynaa dowladduna dee nama soo gaarin maalinta ay dee cod naga rabtaa unbay noo timaadaa abaar baana soo jiidhay haddii eebba xugmaayo waanu ka kabannay colaad baana jiidhay waa ka kabannay ilaahay mahadii abaartii doog baa ilaahay noogu bedelay colaadiina nabad baa ilaahay noogu bedelay laakiin hadday wasiirada tahay haddii ay tahay dowladda maayirka barasaabka annagoo aan aflagaadaynayn haddana waxaanu xaq u lahayn kama hayno xanaanadu way xidhanta kuwi lamid ahaa waa la furay iyada dee waa noo muuqatay in carqadu ku dhex jirto meelay uga timi garan mayno biyo way goan yihiinoo daba sanad bay goonaayeen iskuulku saddex fasal buu ahaayo labaa dimi waa dusan yahay ogtihiin oo iminka magaalada dhan aynu joognay degmada salfey dee kama bixino waa aragtana way isku dhex daadsanta halkan iminka aynu ka hadlayno haddaan anigu aan dhiso sharci joojinayo ay qabanayaa ma jiro gaariyaasha wadatan haddaan iminka maraayadaha ka jijibiyo ciidinka iikin qabanaysa ma jirto dad amnigu waa xaaladaha ugu horreeya aan laga maarmaynin qof bahalku doonaabuu iska dhistaa markaa meeshii sanad walba markaanu ahno maamulkaanu ahno maxaa meesha loo kala qaabayn waayey anaa jab la maagan way soo digleeda intay xukunta ee tuulo waa garanaysaan dee degmadu halkaa biyo ilaa biyo guure ilaa ceeldaraad ilaa buurtaa soo rogeeda intaa tuulooyinkii ka dhisnaa iyo degmadu wax wada socda maaha toos bay u kala haray anigu waxaan ka shaqeeyaa biyahan degmada xagal degmadan biyahan waxay shaqeynayeen in fara badan oo xoog leh bay shaqeynayeen intaa ay shaqeynayeen biyo waxay ku shaqeynayeen silc iyo baaba malmarka qaarkood wax yaroo jabay oo $2 ayay u xidhnaadaan saddex bilood waxa markhaati oo imka jugo ninkii bixiyey jugo xabag yaroo la siiyo $2 ayay waxay u xidhnaayeen saddex bilood haddaba maanta waan soo dashalay waan soo daayay waxay u xidhnaayeen xabad xabag ahaayeen xabagta ayaa lagu dhalaaliyay biyaha degmadan waxaa ka jira shaqo la'aan iyo dhaqdhaqaaq qof aad u cabaato markay wax kaa xumaadaan haddii reer miyigu jibiyo reer miyi baa dhowr jeer jibiyey qofkii jibiyey dee cid kuu soo qabata
لامي يوت يوت عيد بالك ولا إرتاع عيد كوكس إرتاع مشت أنا يا ماشاء إنت عن قرناء حلقوي نبى كوك ولا قرن ستة سنة قدومي أنا ومي وارك مي حكوني كي ولا قرن مي في مجالا واني ويا المجالا نكون تجين كل جاك شقي وعشت جبت 8 كيلومتر ماشى 8 كيلومتر جبتة قف قرا كم شقين كرو لحد يك تبع ما سدام سد لحد يك تبع سعيد جامع أيه عبد محمد عبد الليبان يا سعيد محمد جامع أو كتر سن قد إذا بيش فارح عبد الله يسيد وكلاء آدم سهل دعاله وقيبك أها وفتك أسي وهل كاسك هذا أي كور بحيي سفر كان وحن الشيغين إنه دارين يهي حقرين إسلام أركانا أي وحي باهي هذا أركان أي كلان نقن دونان عدة قصيصو هل كم حمر أي قد دي هرومرين تا ديغا مذن قد دي قد قبل قصاحيلة فارح عبد الله مامل كيسي إن شاء الله تعالى سفر كيو وحقصو بحي قلبتا بربراء waxaan u soo kicay timaha xagga bari degmada xagal iyo inaha ay khusaysay tuulooyinkoosi maada safarkayaguna uu wuxu daarana qiimeyn wixii sanadkan 2022 ka qabsomay iyo waxa qabyada ka ah aan wali qabsomin hadda waxaan joognaa beeyo dhaadheer waxaan joognaa iskuulkii boarding ka ahaa la waday bergidooto wasiirka iyo dhagax dhigeen qolada baarlamaanka ah een aad iyo aad baan deewga mahad celinaynaa shan ta qol iyo geedka iyo laba qol oo horo ayaa xagga waxbarashada wadisna een labadana waa kitchino iyo intan booda waa waxba lagu kariyaa waxa weeye feedingkii marka insha Allah ta'ala wixii ka qabsomay inahan u badan yihiin qolada qandaraaska la siiyo kulagu gobolka saaxil een halkan aynu joogno berbera hadii la soo gaaro biyo guuri la soo gaaro gobolka saaxil wuxuu u yimaadaa maalinta qof dilo way yimaadaa laakiin baahi kale cidna kama waranto iyana ma soo gaadho maalinta codka la doonayo way yimaadaan lagu sheegi karo maalin kale oo ay wafti soo baxday gobolka saaxil ay bariga berbera xog ururin ama baahida lagu qabo ama degmada xagal hadii abaari ka dhacdaan iyo hadii aanay waxba ka dhicin toon hadii maamulka degmadu idin wanaagsan yahay waxaan u leenahay ilaahay idin barakeeyo hadii aad saluugaysaan dabada xaska galinay iyo wax la calo saad ciid looma qariye sheega wanuma ka de ka waramaynaa waxba ku jirlay aan wixii baahiya a sheegtaan waan qoranaynaado de alla buxuu keedo leeyahay ilaahay nala qabtay wax deegaanka u baahan yahay ama aanu dawladku la kaashan ama faar abdullahi la kaashanay taa uu sheegayo gudoomiyuhu tuuladu waxay ku dhacday laba dhaxaad bay ku dhacday aan markii hore waxay ka tirsanaan jirtay aan degmada berbera ay ka tirsanaan jirtay gobolka saaxil aan imankana aan waxa u egtahay meel la isku qabsado oo dabadna dayac dheeraad ku dhacay oo aan gobolada kale ka jirin sida daraadeed waxaan ka codsanayna wasaaradda caafimaadka wasaaradda hawlaha biyaha iyo ta deegaankaba iyo cid kasta oo ka tirsan de Somaliland oo danaynaysa deeq bixinta ama yaani inay wax deeqaan oo dadka wax taraan waxaan ugu baaqaynaa in ay wixii ay u qaban karaan u qabtaan waxaanu u sheegaynaa degmada berbera ama gobolka saaxil magaalada Huguf inuu ka jiro dayacaad farabadan ayra ka tirsanaan jirtay gobolka saaxil wanaagsan ee halkan jooga anigu badin maayo halkani waa beeyey macaan berdhow dadku qadhaar bay ku sheegayeen waxaan markaati ka ahay inay biyo macaan tahay wixii dadku inuu garan waayay inay ugu garteen inay nabad hayaan inay tol yihiin inaanay ceeb wadin cidii xaalxaal lahayd bay u baahan tahay ilaahay bay u keenaya war dowladu yaan hareera ka dhaafin yaan cuna qaabateen la gelin yaan la xagxaganin yaan la oran cid baa isku haysa cidala cid isku haysa ma jirto maslax sidee sahan tv berbera.